madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in mashaariic fara badan oo wada hadal kula jiro sidii loo dhisi lahaa xarumaha baarlamaanka iyo xafiisyada dowladda. Madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle asigoo sheegay in bisha Agoosto dhexdeeda la dhigax dhigi doono xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo bisha ay ka harsan tahay maalmo kooban, welina uusan dhagax dhigin xarumihii hore uu ballan qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. dabagal bal xaaladda amniga, runtii xaaladda amnigu dhibaato xog leh nagu haysaa, gaar ahaan jidadka xiran culayskana haysta, oo gaar ahaan annaga noo haysta ama guud ahaan wadanka haystana xuduugaalad intiin insha allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badanna waa arrimo amni ma raba inaan hadda aada aan uga sii sheesheekeen. Waxaad arki doontiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo arrintaas wax looga qaban doono. Annagana waa naga go-an tahay inaan wadankeenna si nabada oo wanaagsan oo raalli la isaga yahay inaan ku wada noolaano. arrinta kaleeto waxay ahayd dabagal mashaariic muxuu ahay howlgalkooda aan ku jirnay oo soo dhammaaday, oo qaarkood aada aragteen iyagoo xayeysiintooda dhammaatay, qaarkoodna ay hadda ku jiraan muxuu ahaa qiimeyntii. waxaa ka mid a mashruuci baarlamaanka oo runtii soo dhammaaday oo baarlamaanka Hirshabeelle la dhagax dhigi doono bishaan August dhexdeeda. madaxtooyadii Hirshabeelle oo ugu horreysay oo official iyadoo la dhagax dhigi doono xafiisyadii dowladda, kuwa hadda dayactirna maahan, kuwa kaleeto cusubna la dhisi doono dhowr jid oo iyaguna muhiima oo mataqaana iyaguna aan rajeynayn in la dhagax dhigo. runtii mashaariicdaasoo runtii muhiimad gaara noole sida madaxweyne kuxigeenka u sheegay, howl badana noo taalla, hawshu waa ha socoto, waa hore ha loo socdo, waa maalin walba ha lagu daro. waxaana rajeynaynaa annagoo dhinacyada iskaga jirna garmahaysaysanna xag maxaa baarlamaan iyo xag fulin intaba inaan amniga wax ka qabanno, mashaariicda wax ka qabanno, nabadaynta wax ka qabanno, wax soo saarka wax ka qabanno, si nolosha dadka aan matalna ay wax isaga bedelaan. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Star TV, dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.